aynu ku horeyno socodka badan oo si wada jira loo sameeyey oo la xaqiijiyey inuu keeno adadeeg qofka jirkiisa ku yimaada. Alustaad Cumar Kulmiye ayaanu daynayaa. Socodka ay dadka si wada jirka ah ay u sameeyeen ayaa la sheegay in uu keeno caafimaad iyo adadeeg. Daraasad cusub oo la soo saaray ayaa lagu sheegay in socodka jimicsiga ee si kooxaysi ah loo sameeya uu keeno caafimaad badan iyo sidoo kale dhiirigelin, taasi oo dadku aanay tabayn caajis iyo sidoo kalena cidla, waana habka keliya ee lagu sameyn karo, ay yiraahdeen kooxda daraasadan sameysay lagu joogteyn karo jimicsigaasi. Kooxda daraasadan sameysay ayaa ka socotay jaamacadda lagu magacaabo University of Easter England, kuwaasi oo horey u soo sameeyey 24 daraasadood oo kala duwan, tanina ay noqon doonto daraasadoodii 34aad sida ay sheegeen. Daraasadan ay ku saleeyeen wadamo kala duwan iyo dad kala duwan, kuwaasi oo gaaraya ilaa iyo 14 wadan. Waxa ayna dadka daraasadan lagu sameeyey ay ahaayeen 2000 oo ruux, kuwaasi oo loogu tagay siyaalo kala duwan, gaar ahaan dumarka ayaa awood badan la saaray maadaama ay yihiin kuwo ku yar dhinaca jimicsiga. Daraasadan ayaa lagu sheegay in dadkaasi marka ay sida koox kooxda ah ay u sameynayaan socodka jimicsiga in ay dareemaan raaxo, taas oo ah mid ilowsiinaysa kelinimada iyo caajiska. Sidoo kalena meelaha lagu socdo laguna jimicsada ay tahay meelaha ay ku ballamaan markasta dadka. Kooxdan cilmibaarayaasha ah ayaa sheegay in socdaalkaasi jimicsigaahi uu keeno in jirka uu noqdo mid qaab ahaan dhisan, sidoo kalena uu yareeyo xanuuno dadka ku dhaca marka ay noqdaan bilaa jimicsiga, gaar ahaan marka ay fadhigoodu uu aad u badan yahay, iyaga oo gaar u soo qaatay dhiikarka, macaanka, faaliga iyo sidoo kale xanuuno badan oo kale. Waxaa kale oo ay sheegeen in qofku marka uu jimicsiga daayo ay keento in uu jirku yeesho dux, taasina ay u horseedo xanuunadaasi kuwo badan oo ka mid ah. Daraasadda ayaa kooxdan cilmibaarayaasha ahi kusoo gebagabeeyeen in jimicsiga habka koox kooxda loo sameeya uu yahay mid keena faa'iidooyin badan oo caafimaad, gaar ahaana marka dadku socodka ku sameynayaan jimicsiga iyaga oo aan dareemayn caajis, iyada oo aan daraasadan laysku dhinaca dhigin laguna sheegin saameynta uu socodku laftiisa ku leeyahay caafimaadka iyo waxyaabaha ay kaga duwan yihiin jimicsiga habka isboortiga loo sameeyo, ayay sheegeen baarayaasha.